wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliland ayaa maanta ka daafurtay gudaha magaalada Boorama barnaamij ku saabsan hawlgalka dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda gobolada dalka waxaana kulankaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka kan degmada Boorama iyo waliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda ka hawlgala waxayna yiraahdeen maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeyaan inaan mashruuca la yiraahdo daafurka dabagalka mashaariicda iyo qiimeynta ee dalka oo sidii aad la socotaan wasaaradda qorshaynta wasiirku habeen dhaweyd sidii uu iclaamiyay laga bilaabi doono dalka marka gobolkeenan ama gobolkan awdal ayaa ay tahay meesha ugu horeysay ee la doonayo hawsha in laga bilaabo iskuduuhu sheegay maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa hawlgalka dabagalka iyo qiimeynta oo aynu ku sameynayno dhammaan mashaariicda dalka laga fuliyo ay fuliyaan hay'adaha dawladda iyo hay'adaha caalamiga iyo private sector-ka laftiisaba mashaariicdaas oo iskugu jirta mashaariic horumarineed iyo kuwa bini'aadantinimo dhammaantood marka inta kadib waxa hadalka daba qaatay maayirka degmada Boorama iyo waliba sidoo kale barasaabka gobolka Awdal waxayna tilmaameen lagu daafurayo dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda socotay ee laga waday degmooyinka maxaa qabsoomay maxaana qabsoomin sababta ay u qabsoomi waayeen in la helo waajib mashaariicduna hadii dabagalka lagu sameeyo wax badan oo muuqal lahaa baa jira waana fiican tahay runtii in qiimeynta iyo dabagalkaas ay noqoto mid boorka ka hufta arrimo badan oo lala fadhiistay ama meelo badan oo mashaariic baa ka socota oo la yiraahdo la iska fadhiisto waa dabagal waxa jira waxay hay'adu fuliyeen ciidan dabi gal karin kullu wasaaradda qorshaynta waxaanu kula talinaynaa war waxa la chief oo socda calaal buu galo ciidan dabi karto 10 milyan oo la xisaabiyaa sanadka $1 wax weyn kadama kale ma qaban lahayd wala arrinta dib ugu noqdo waa dadkan bixi lahaa loobiyo dhax ama beeraha loogu qodo islaantiyoodii isku saadayba $8 inta telefoon go'ay oo samaystay ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo waliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxayna tilmaameen wasaaradda qorshayntu waajibaadka u xisaaratay waxa kamid ah inay dhammaanba mashaariicda ku samayso dabagal iyo qiimeyn marka shaqadaynu maanta halkan u fadhinaa waa gudashada mid kamid ah waajibaadka ay wasaaradda qorshayntu u xil saarnayd sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ee wadaagayaasha iyo sectorska kala duwan ee mashaariicdan sida tooska muxuu ahaa iyagu ama u fulinaya ama ay ula xidhiidho iyagana runtii waa mas'uuliyadooda inay ku sameeyaan dabagal iyo qiimeyn inteena inay u horseedo wax ku oolnimada mashaariicda laga fulinayo wadanka waxa jira mabaadi adduunyada ku heshiisay oo ah xagga mucaawanooyinka aid effectiveness principles waxa la yiraahdo mabaadida wax ku oolnimada mucaawanooyinka inaynu dabaqnay inaynan dabaqin waa inay halkan ka soo baxdaa ay wasaaradda qorshayntu mandatekeeda ayay ka mid tahay inay samayso dabagal monitoring and evaluation waxa weeyaan waxay ka mas'uul tahay mashaariic waxa weeyaan waa entry point-kii ay hay'aduhu ka soo galayeen mashaariicda soo noqonaysa kuwa ay hay'aduhu keenaan iyo kuwa aynu generate garayno kuwa ka warqabtaan ay dadku yiraahdaan mashruucaas la sameeyay hay'adaas keentay waxa la qabtay mashruucina la yaxanto la yiraahdo si loogu talagalay waxba uga soo bixin marka si ay taasi meesha uga baxdo waxa ay noqotay in doorkan dardargelino 6 gobol na aanu ka teamka u dirno iyagoo teamkaasi markaa wixii mashaariic ee ahaa registering ay ka warhayeen ay magaalada mashruuc walba halkiisa ay ugu tagi doonaan waa Shucayb Maxamed ka Shucayb Bigas telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Boorama.